xildhibaan maxamed warse macalintii macdu oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimada hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey maayorka hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiis hotelko waxaana uu xildhibaanku ku dhaliilay maayorka inuu gabay shaqadii uu bulshada u hayay isla markaasina aanu ka soo xadirin xafiiskiisa xildhibaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in maayorku shaqadiisa uu kaga mashquulay ka hadalka warbaahinta iyo ololaha xisbiga kolombiya mid maayorka caasimadan leeyahayo inankaa yari waxaan ku tac badan baa nagaga jira ku fogaan maayo laakiin afkana waa laga gujiyey cagaana waa laga gujiyey cagaha waa laga gujiyo sool iyo sanaag iyo saaxil iyo togdheer u boordaya iyo boorame caasimadii uma jeedo shaqaalihii mushaarkii ilaa hadda way leeyihiin intaasoo bilood bay leeyihiin waxaan sheegayaa waa arrinta aad sool iyo sanaag maraysa cagaha lagaa gujiyey shaqadaada hoosoo iga fari laatan cashaa xafiiskiisa uu marmar ka maqayay safarna kuma maqnaa waa ayaan darro waxaan kuu sheegayaa afkana waa laga gujiyeyo miidhiyuhunbuu la taagay ayaa wax igu lahaa maxaan sameeyey waar magaalo lama yidhaahday maxaa ayaa wax igu lahay waxa maayarka lagu leeyahayna dib baan ka soo sheegi doonaa xogogaal baan ahay nin weyn baanahay wax badan baan qarinayaa haddii cabdiraxmaan ka bixi waayo miidhiyaha oo uu caasimadda ka soo jeesan waayo uu shacbigii doortay u shaqayn waayo wax badan baan dib ka sheegi doonaa geesta kale xildhibaan maxamed warse macalintii macadde waxa uu farrin u diray xubnaha golaha deegaanka caasimadda hargeysa isagoona ugu baaqay inay kulan isugu yimaadaan waxaana uu yidhi golaha deegaankana mid baan leeyahay 24 xildhibaanee kale mid baan leeyahay waar dad baa ina soo doortay karaamaa ilaahay ina saaray ummaddii ina dooratay maayar cabdiraxmaan baynu 24 kale aynu karaamadii saar wuu la dhaca wala circiira haddaa raalli kaga tihiin 24 xildhibaanow haddaa raalli kaga tihiin oo idinku caddeeya oo sheega haddii kalena talo isugu keenkeena anigu talo laba qodo baan garanayaa waxaan garanayaa 24 xildhibaan oo iscasila maanta 24 xildhibaane kale oo iscasila iyo 24 xildhibaan oo talo isugu yimaada labadaasuun baan garanayaa maanta wax kaloon garanayaa ma jirto isku soo wada xoriyo maalmihii ugu dambeeyey waxay soo taraayeen dhaliilo loo soo jeedinayo maayorka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiis hotelko waa khaalid bakayle foganaraga xorta ee star tv hargeysa